haddii aanu eegagna xildhibaanada iyadii markii hore sidii wax loo qaybsaday waxay ahayd booskaas aanu lahayn beelaha harti booska waxaanu u garanay annagu haddaanu nahay beelaha harti oo halkan dega sanaag ninka la yidhaahdo cabdirasaaq oo aanu in badan shaqadiisana aragnay kuna kalsoonnahay oo ku qanacsannahay haddii dee nidaamkii beeluhu shaqaynayo oo wax nala weydiinayo waxaanu leenahay kursiga aanu lahayn ninkaa naloo geeyo ma dowladda sidaasaanu iyadana la socodsiinaynaa ulajeeddada maanta halka aanu nimi waxa weeye annagoo doonaynaa taageerada iyadoo ay tahay cabdirasaaq khaliif inuu fadhiisto kursiga baarlamaanka ee somaalilan sidaa laajigeed waxaanu leenahay xildhibaanada waa nin la aad taqaaniin oo soo shaqeeyey oo jagooyinka ugu sarreeya ee wasiirnimada dalkan ka qabtay waa nin dhaqaalayahana waa nin shaqada ka soo bixi kara waa nin aan retaayar ahayn oo weli xooggiisu saaysto oo ka shaqayn karo maskax caafimaad qabta leh nala qaata xildhibaanka ee guddoomiyaha wakiilada somalilan oo ah cabdirasaaq khaliif xildhibaano maalin dhoweyd dee ka dhashay beesa harti laakiin aan xaqiiqadii dee aan xaq u lahayn inay ku hadlaan afka beesa waan ka garanaya dee kolley ninkii hadlayay ee casoowe horta waxaan u tilmaamayaa qolyaha xildhibaanada yare or orodka badan war isdejiya shaqadiina garta ta idinku ay xaqa u leedihiin ummadda u qabta tan kale u daaya dhaqanka iyo odayaasha iyo dadkooda iyo cidda ay bahalkeenaya beesha hal gobol lagama metelo gobolka sool qudha lagama metelo beeshu dhul badan bay degtaa beeshan harti ee gobolka sanaag degta ee maanta halka kan isugu timi waxa ay si buuxdo ugu fidinaysaa taageeradeeda cabdan khaliif cabdirashiid khaliif bay ugu fidinaysaa e waana idin salaamayaa intaasaanu gudbinaynaa wasalaam xukuumadda iyo xisaabta mucaaradkaaba anigu waxaan leeyahay war halkaas faragelin ha ku yeelaninaydo haddaanu nahay beesha harti ee gobol sanaag waxaanu taageeradayadii la dhinac taagan nahay ninkaa laynoo sheegay cabdirasaaq khaliif axmed haddaanu nahay waxgaradka beesha gobolkan sanaag ee harti waxaa la isku raacay oo go'aankii noqday in la taageero cabdirasaaq khaliif axmed guuleed oo run ahaantii ay beeshan u aragtay inuu yahay ninka maanta wadi kara xaaladaha siyaasadeed ee islaba godgediya ee somalilan ninka lagu hadlayn karo inuu yahay annaguna waan taageersannahay waxaanu codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba aan ku codsanaynaa in ninkaa nalooga dhigo guddoomiyaha wakiilka baarlamaanka haddaan nahay beesha harti meel kasta ay degto waxaanu ku qanacsannahay anagu cabdirasaaq khaliif axmed waayo waa nin dhallinyaro ah waa nin aqoonyahana waa nin aan baahnayn waa nin guddoonka shirguddoonka hanan kara marka in ninkaa naloo ka dhigo ayaanu doonaynaa labada xusbi ucud iyo wadani waxaan leeyahay midida daabkeeda idinkaa haya maanta nin isku keen wadi karaa muxaafid iyo mucaaradba waa cabdirasaaq daabkeeda idinkaa haya khaliif axmed guuleed taageerada aan u muujinay ee gobolka sanaag iyo sool iyo meel walba looga muujiyey inaad idinkuna u muujisaan baan rabnaa halka waxaa loogu soo baxay beesha sanaag taageerada cabdirasaaq khaliif bari iyo koonfurba waanu taageersannahay jamhuuriyadda soomaalilan waxaanu leenahay hanaloo tixgeliyo ninkaa waanu codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka baanu u rabnaa annagu horta ninkaa cabdirasaaq khaliif booye waanu siinay labada ninna waa naqaan oo defratoonna waa naqaan waa laba nin oo ilmaadeera ruunba af iyo muqorba u warhaysa dee annagay naga dhasheen anigu maanta ninkaygan idla hadlaya 80 jir baan ahay dhulbahantaan ahay nin siyaad maxamuuda baan ahay run baan idiin sheegayaa waan kala naqaan dadka ninka aanu dooranay ee doonaynaa cabdirasaaq khaliif booye oo ku hadlayo cod beel qabiil umad dhan ah oo ah sanaag
سول waa labada gobol ee Soomaaliland ugu deegaanka weyn beel ahaan oo labada gobol ku hadlaya waxaan leeyahay waxaanu hiil iyo hoob isla garab taageyna oo codkayagu uu ku dhan yahay oo taageerayadu uu ku dhan tahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed eegas wasiir waa nin aanu garanayno waxqabadkiisa kalsoonidiisa aanu hayno waliba waxaan leeyahay dan waxay u tahay Soomaaliland Cabdirasaaq Cabdirasaaq Khaliif haddii laga dhigo gudoomiyaha baarlamaanka inta ay ka tabayso beelaha hartigana waa nin soo qaban karo dhammayn kara taageeradaydana waxaan u muujinayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaanu dooranay ayaanu rabnaa oo doonaynaa inaanu maxaan ku raa golaha wakiilada uu noo galo waxaanu taageero u muujinaynaa mug iyo miisaan leh Cabdirasaaq Khaliif Cabdirasaaq Khaliif taan yar ka sheekeyo Cabdirasaaq ma aha nin siyaasadda daaqadda kaga soo booday waa nin Soomaaliland oo dhan ay soo tuujisay oo soo jirabtay waa nin beelaha Soomaaliland oo dhan wada deeqayaan oo ay kalsooni buuxda siinaya waayo waxaa la soo tuujiyay markuu wasiirka ahaa nin isku hayay Soomaaliland oo dhan faratoon inaad erkay wasiir buu ahaa oo malayn maayo beeshiisa wuxuu wax taro in laga helayo Cabdirasaaq si reer Soomaaliland oo dhan buu wax taray walaalay Cabdirasaaq inta maanta golaha baarlamaanka ahi ha ugu heeliso fartooda waayo Soomaaliland inta maqani Cabdirasaaq bay isu keenayaa beelaha harti waxay ku qancsan yihiin Cabdirasaaq Khaliif dheer waxaan leeyahay kursiga maanta Cabdirasaaq Khaliif loo daayo waa nin in badan ka soo shaqeeya Soomaaliland kuwaas aanu waxaanu ka codsanaynaa inay farta noo siiyaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed aanu taageersanahay in naloo doorto oo codka naloo siiyo gudoomiyaha baarlamaanka looga dhigo Soomaaliland anagu qaasiyan magaca aan lahaano laakiin de gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland weeye ma ee baarlamaanka la doortay ka mid yihiin in naloo tixgeliyo oo nalagu taageero codka iyaga dheer sool iyo sanaag hartinimo iyo Soomaalilandnimo isla qaatay haddaanu beesha harti nahay dhinac kasta oo aanu joogno miyi iyo magaalo in gudoomiyaha baarlamaanka aanu u dooranay codkii beesha Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed in loo tixgeliyo codka iyaga dheer oo aanu ku dooranay kuna siinay gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka haddaanu nahay beesha harti ee gobolka Sanaag waxaanu halkan taageero mug iyo miisaan laba u muujinaynaa inaanu isla garab taagno xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif xildhibaanada ka soo baxay labada xisbi ee Wadan iyo Ciid ee ku heshiiyay waxaanu ka codsanaynaa inay u doortaan gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed haduu nin Soomaaliland ku filan yahay waanu mahadcelinaynaa.